tobanka iskuula ugu hooseeya ee dugsiyada sare iyo tobanka iskuula ugu hooseeya kuwa dhexe sabtida laga bilaabo way la bedelo gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka warqada weyn ugu gudana waxaan farinaa way la bedelo وزيرك وزارة وحبرشة سومالي لان أحمد ديري تورنو مانتا كاقايب غالي مدرشي لكاكادا واقعين نتشيطة امتحانات كيسان ندكن ايا شاقي إن شاقاد لكا چوچين دونو مامولياشا تومنكي سكولي اوهو سيي دالكا وزير تورنو ايا شاقا چوچين تا مامولياشا كو سبابي يي إن سكولة داي مامولان وكو يمي غاب ويني ما دامو مانتا نقدين كوي دالكا اوهو سيي وحونا قدومياشا وحبرشة shada ee gobolada iyo degmooyinka dalka oo faray in maalinta sabtida ee fooden ugu soo haysa dhamaanba maamulayaashaasi shaqada laga joojiyo wasiirka umraasi ka hadlayna waxa uu yiri marka waxa isweydiin mudan labada iskuul ee Soomaaliland ku wada yaala ee midna uu noqday ka ugu sareeya midna uu noqday ka ugu hooseeya maxaa keenay su'aashaas isweydiin u baa سؤالشاس بيل كره لو توري بايو ما ملكا اسكول كما سو هادو اباها ابو سدو وي اكادو بو قيس هو اكانيا ابا يهو يدو اكادان دوكس غورا و خي وي اكانيا سيدا مامرو وي اكادو اي او دقما اي او مامرو و خا دركسا لبا اسبيتال او ميل كو وديا لو غيار با و دخيا ميد نمبر كات غشو مدركيسا كو سو جيدانيا ميدنا واحد صورنا سا war maxaad soo gashay maxaa kala duway maamulka iyo masuulka marka ninkii oran jiray de meesha dhaqaalaha jirino ka kale wanka galeba dhaqaalahaaga in leeg buu haystaa ninkii oran jiray mala macallimiinta tababarnayno ka kalaba macallimiin qaarna tababaray qaarna ay tababarnay buu haystaa ki oran lahaa carruurta yar yar ba sidaan oo maxay deekanba carruurtiisa saas u ka dhigay adda ka dhig waxaan doonayaa inaan halka ka idhaahdo maamulayaasha liiska waa lagu soo saarayaa 10ka iskuula ugu hooseeya ee dugsiyada sare iyo 10ka iskuula ugu hooseeya kuwa dhexe sabtida laga bilaabo waa in la bedelo gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka warqada weyn ugu gudana waxaan farinaa waa in la bedelo oo aynu dabadeedna sanadka dambe isbarbardhigno iskuulkii ugu hooseeyay kani waxba ka bedelay أحمد سعيد هرسي ورك الآن تافك سوماليكا سي بي تي في ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو اللهين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121